markaan rigoorada ugu dambaysay barkiinna ayaa tuura doontaa. Haddii laga qabto ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdisamed Cabdisalaam, waxay noqon doontaa ciyaarta midwiji kala yeelan kartaa. Cabdisamed ayaa markaana sito kubadda dhulka ayuu dhigtay. Ugu dambeyn markaanig albitraha ayaana fasaxay kubaddan, garsoorku fasaxay kubaddan, ciyaaryahan Cabdisamed ugu shaba degmada Wartanabada. Dharkiinne ayaana ku guuleysatay sanadda 2022 tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. 2019 ayaa ugu dambeysayna ku guuleysa tartankan. Ugu dambeyn sanadka 2022 ayaa loo caleemay saaray tartanka degmooyinka. Waxaan rigoorada ugu dambeysa u tuuray ciyaaryahan Cabdisamed. Bismillah ku dhawaa Gool FM, aniga magacaygu waa Cabdisamed Maxamed Jaamac, waxaana kusoo barbaar oo ku dhashay magaalada Kismaayo, xaafad isku filan Faanoole. Marka heerkii waxbarashada ilaa secondary waxa kusoo qaatay Kismaayo. Meeshaana kimi kubadda cagta waxaa kasoo bilaabay wallaahi xaafadaha Kismaayo, xaafad kamid ah kasoo bilaabay. Magaaladaasina waxaa waaye kubaddana aada loogu xiiseeya, aada loogu jecel yahay. Marka wallaahi yaraanteedina waxaa waaye kubadda meel badan waxaa waaye xeebta kusoo dheelay, waxaa waaye isku bursan jirnay yaraanteena. Haa, way jiraan wallaahi koox. Waxaa jirto koban la dhahayo oo heer kubad ka dhisan Kismaayo. Wallaahi yaraanteeda anigoo yar haddana ii yimaadeen dhahaniyo nin mustaqbal lahaa tahay noimo aniga waxaa waaye ku tirayn ku siinayno kusoo saarayno. Marka wallaahi anigoo yar waxaa waaye xitaa waxa ka ahaa keedka 80-ka ama 90-ka meelaha la keen jiray, saasay tahana koobkii heer kubada kula guuleystay koon. Inta ayadin ka salaamay ayadin macalinkeeda macalin Maxamuud. Way jiraan waxaa ku biiray koox ka dhisaneed xaafadeeda adegnaa, xaafadda Guulooday, heerka labaad ah. Aan jeclaa inaan heer kubad mar walba aan keeno ay ii suurageli weysay xaafadeeda Guulooday u dheelaya. Wallaahi qof walba horta waxaa waqti uu leeyahay. Aniga jiblaan sanadka hadda waxaa si dhahayay waa lagaa wacayaa, haddana ay suurgelin oo laacbiin kale ay joogeen ayagana ay u arkeen nimankan kale inay mateli karaan. Marka wallaahi hadee nasiibkii muuse noqonin xulku jiblaan. Horta wallaahi horta aniga ahaan degmo inaan matelo ma jeclaan, qorshahayna muuse ahayn. Horta wallaahi nin saaxiibkii ahaa cajiftaha Xasan Cabdulaahi lahaayo, wallaahi hadda allah u naxariista uu geeriyooday, qarax Kismaayo ka dhacay uu geeriyooday. Marka wallaahi ninkaas ayuu igu dhiirigelin jiray inaan degmo mar matelo ama magac kasta sameeyo. Uu dhihi jiray niyow degmooyinkaas tag magac ka samee saaxiib macaan, sanadkan uu igu dhiirigelinayay. Marka isagana allah u naxariisto, qabrigana allah waasiciyo. Marka wallaahi dee inta waxaa u imid tacsiyadiisa familkiisa la socday inaan u tacsiyeyo. Marka saas ahaatee anigoo xoogaa salaxyada iyo garoomo friendly leelayo ee degmooyinka, marka gudoomiyaashooday iyo maamulkooday igu arkeen. Marka anigana waxaa xoogaa tacsiyadii igu jirtay aawgeeda xoogaa waxaa sidhan iyo degmooyinkaana jaanis waaye saaxiibkaana allah u naxariisto degmooyinkaa magac ka sameeyay, sidaa micnihii igu suurgelen degmada Irkiley inaan matalo. Horta macalim Cabaas intaa ka salaamaya macalinkayga, isagaa waxaa waaye garoon Koonis maalin kuwadii dheelayeen Rikini iyo koox isaga xoogaa hogaamiyuhu ahaa sirsida. Marka Rikini marka maalinkaas cilmi gudoomiye hadda la bedelayay aa iga wacay. Marka wuxuu igu yiri niyow galabta Brandi la jiro degmada kuu baahan imow, saas kusoo saartid. Galabkii aa tagay Koonis kaalinteedaa soo qaata. Marka ciyaarta 2-2 ay kusoo dhamaatay, macalin Cabaas kooxdaas kale hogaaminayay, tiimkaana waxa waa cilmi hogaaminayay. Marka ugu dambeyntii macalinkii loo dhiibay, marka ninka koowaad uu soo xusho macalinka anigu ah soo waco inay degmada ku baahan anigaana macalinku ah waxoo kaa mahlaabayaan intaa tahay u dhaha. Marka sidaa maamulkii ula kulansiiyey isfahannay sidaa degmada ku matalay. Haa, waxaa ka mid ahaa shaarkii ninka Bonder macalinku ahaa imaamulkiisa la soo xiriirin.
بوني رأيي نحوجا أنت تمين كلن كسعودي لكور لا المدينة هي مركا حوجا وكسير كبي تمين إسفين مركا مين مدنو إسفين والله وحيدي أنت هاي وحوا وحا مر إنه رجينا هنا قادو إن كوب إن كو إن كوب تمينك هذا نوع يسورت كشيء وحنا ما تسكله لما نعمل ك يو تركين لي تغير هو ده مرحبا وأنا أقول لك أنها تتحرك بينهم وبينهم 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 وبينهم. I mean, I don't know.